magaalada burco waa caasimada labaad ee somaalilan waana magaalo madaxda gobolka togdheer waana halkii lagaga dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida gooni shutaaga somaalilan magaalada ayaa laga soo bilaabo 1991 waxay dib uga soo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee magaalada ka dhacay waxaana shacabka magaalada ku dhaqan u jeesteen dhanka horumarka iyadoo magaaladu ka soo kabatay dhinacyada waxbarashada dhaqaalaha ganacsiga iyo dhismayaasha fooqaqa dhaadheer oo magaalada ku soo badanaya mid ka mid a odayaasha magaalada burco oo si gaara ula hadlayay telefishinka star ayaa ka markhaati kacay horumarada kala duwan ee ka socda magaalada burco wuxuuna hoosta ka xariiqay in magaaladu ay iminka u jahaasatay dhinaca horumarka kana soo kabatay dagaaladii sokooye ee ka dhacay magaalada magaalada burco intii lagu soo noqday dalka 1991 wixii ka dambeeyey horumar ballaadhan ayaa ka socda hadday tahay xagga dhismayaasha hadday tahay xagga warshadaha hadday tahay xagga ganacsiga aad iyo aad iyo hadday tahay xagga wadooyinka iminka waxaa ku soo kordhay wadooyin waaweyn aanay magaalada hore u lahayn oo waaweyn ayaa ka soo kordhay oo ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka cusub ay fuliyeen magaaladu aad bay u fiday dhinac walba waa u fiday waxaa ku soo kordhay hudheello waaweyn warshado warshadaan lahaan jirin waxaa ku soo kordhay dhismayaal casriyaho dhaadheer oo kuwaan hoos taagan ee sagal jada ay ka muuqato ay ka mid tahay markaa horumarka magaalada ay gaadhay aad iyo aad buu ballaadhan yahay way fiday gurbajoogi baa ku soo noqday waxaana waxa ugu wacana u asala hawn u gundhiga nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambaynta ka jirta magaalada magaalada burco oo inta badan lagu majeerto inay tahay goobta geed u socodka horumarka waddanka ayaa waxaa ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada burco waxay dareen qiimo badan ku caabireen in ganacsiga magaaladu iminka halkii ugu wanaagsaneyd marayo waxaanay hoose ka xariiqeen bilow ganacsi kasta uu leeyahay caqabada adag waana kuwan iyagoo sharaxaya ganacsiga magaalada kolley ganacsigu markaad doonaysa inaad ganacsi aasaasto ama aad gasho dhib badan iyo fikir badan iyo time badan iyo waqti badan buu kaaga baahan yahay maaha wax dee runtii meel ku jiro oo biyo lasoo darsanayo oo aad koob soo darsanayso laakiin wax kaaga baahan fikir dadaal iyo tala saarasho aad ilaahay tala saarato marka dhallinyaradu runtii waxaanay fahamsanayn samarka uu u baahan yahay ganacsigu waayo qofka dhammeeda lagaa maanta 3,000 dolar ama 4,000 dolar ama 2,000 dolar hadduu helo uu meel yar furo oo bisha hore waxba kaa furo maa albaabada wax laa dhici karta ganacsiguna sidiisaba waa inaad wariskitaa waanaad laba dara mid doora noqoto ama waanaad guulaysataa ama waanaad ku guuldaraysataa labadaba marka hore waanaad u badheedhaa maxamed cismaan oo ka mid a ganacsatada yaryar ee gobolka togdheer ayaa waxa uu rumaysan yahay in gobolka ay hagratay xukuumadda islamarkaana dowladdu aanay burco ka helin kaalintii ay ku lahayd dhanka horumarka iyo maalgelinta dhanka ganacsiga maadaama ay tahay buu yidhi magaalada burco ku-xigeenka caasimada labaad ee dalka ganacsiga gobolka togdheer haddaan si kooban uga hadlo hadda wuu soo ifayaa meel wanaagsan buu marayaa ganacsiga gobolka togdheer wuxuu yeeshay hadda meelo loogu soo hagaagu yeeshay moolal buu yeeshay moolalkaasoo ku soo kordhiyey in loogu soo hagaago waxyaabo fara badan in badan ganacsiga gobolka togdheer dadka yimaada hadday qurbajooga yihiin ama hadday yihiin qolada ajaanibiga ee dalka timaada inta badan waxaa laga yaabi jiray in shoobinka oo kale waxyaabo badan ay u baahan yihiin inay hargeysa qaban jireen hase ahaatee maanta burca waxaa laga helayaa meelo fara badan oo shoobin laga samaysto subermarketyadii qurbajoogii oo kale aad iyo aad bay ula dhaceen suuqyada ku soo koray gobolka togdheer inta badan caanku waa inay ka soo ifbaxaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ugu magaca dheer dunida iyo soomaalidaba ayaa waxaa jamaal cabdiraxmaan oo ka mid a dhallinyarada magaalada burco waxa uu sharaxayaa in dhanka akhriska iyo isdhexgalka magaaladu kaalinta koowaad kaga jirto waddanka dheer waxaa ku nool dhallinyaro aada u badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda waa aad u wanaagsan tahay ee waxaa jooga arday badan oo jaamacado ka qalinjibiyey oo heerarka kala duwan ka gaadhay dhallinyaradaasi waxay kaalin mug leh ama weyn ay ka qaateen dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo ka bulsheed ee magaalada ka socda runtii waxaa jira dhallinyaro aada u badan oo shaqaynaysa oo arrimaha bulshada kaalin weyn oo lama ilaawaan kaga jirta haddii ay tahay arrinta abaaraha iyo haddii ay tahay dhaqdhaqaaqyada kale ee dhallinyaradu ay waddo ee gobolka ee horumarka la xidhiidha kuwa runtii aad baa ay ugu mahadsan yihiin waana ay wadaan haddii ay tahay ururada tusaale ahaan dhallinyaradao kale sida halkaraan oo ururka ugu weyn iyo kuwa kale iyaguna magaalada ka shaqeeya runtii dadaal aan yarayn
بودان وحنا شرح اللي جا وارتو يود رنيد كالوين بيك عيار سيد كالو عون لها جارهان جوبل كتبدر يبو هذل يسرار حلبان عبد الله كيو كم إذا قل هاد ديجان كفرع يا هول مرك مجال هذا كسر لك أماني كان عسته ذا كلا دوين يا كهول كش مجال هذا فرع وحنا وشجعين كان عسته دي واو مم كم مجال هذا دي بوجو صن قنيش كنه هير جلين يان هو ثيلا واوين هول مرك مجال هذا حاجة كان عسقاط بو سكر ليا التيم كا تبع يا قدي لما تكون يتوقع حكي تبي فرعبرجي هرواتي ولا جو ذكوري أقوياء يجناسط لكني مكان دوي جناسط هذه برعود على توسوس النقلين وهذا أركتينه ده مهردة هواوين لقى فري كا كافي ما صاروا سنايم كا دوان لا دمين أيوة هديك أنا كبرع أي شرح أي سببها مقالة برع أي لاين من كوجا موقع ويري دور كي لوجا بهنادن كهرمر كجناسية هي سياسة دوادن كا أي أكو دودين برع لا هرين تكيري برع ماذا حد يبغى حبارك كنا برع مركب ماذا حلك سووا ده بهند واحد وقتي نمكين برع خصوصي سعته حق معمر أدي ميدي وجود ميسي مال قرعة على لقى تجي مال قرعة في تلمري ميدان عليه مركب إن شاء الله وحن رتين نندق ماذا إلهي ماذا حد يسوي هديه and ده كان بس مسكين هذا صار نقدان المجال ده لقى له الجريان and وليه ذهب شيل وحن لنا هرجيسة إيو بربر إيو واحد كفرته دمر and hotel مقالات برعو كحيان كعاصمة الضال كا يا ميت كم يضوياش مقالات وحو كم رخاتي كعين مقالات وكون أكسن تاعي دن كم مرتوسور كيس لمر كان وحو شجعين برعو كجدوين تاعي مقالو ينك كلا دن كداقن كم يجو برعو كدم بيو واسد وهذا الكود جاي هذا برعو سبكة ورئيسه وحلو كتب عوام مقالات بقول كيو بقولين حول نقطة قف كنتم يجا وشرا ودقة كوشرا انتم يجا وشرو أيوة ده كأكبر هي أول شيء، مركها وحوي مرتسور كيسو ده وينتا، مقالة ما أتبوكوا الرئيسة، مقالة كلا ده وحوي وكبر الرئيسة أو، ده مقالة كقار فاول إذا أنت قف كبر كمرتيو قطه، سومر رأي ده بالي ده نقول ناركينه، لكن تن وحوي جاي مرتيه هات ما ده، أتبال لو كيسو ده ويا، مركها هذا الكي هو حكسو كويا. أنت ميجا وتشرق قف بودقن كوتشرة. مقالة دوا حدود الصومالي لأن يا وحي من كشعب كيوتشا يستندن كهرمركا وحنا برعكس هو بدني هو تلا دلا شنقة ذي عالم كا محمد فرح بلاي ستار تي في مقالة برعو.